kusoo dhawaada warkaabinimo macalin sida midiga fadlan haddana ku cusubtaa subscribe saar gombeelka furdaa wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo khamiis ah khudbo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidamada musharaxiinta oo la wareegay agagaarka kilomitir 4 iyo amniga hotel afrika isla markaasna wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya caawa magaalada muqdisho oo halis ku sugan in ciidamada isdagaalahaasa ahaatee shirkaasi ayay waardiinayaan ciidamada musharaxiinta ciidamada midowga musharaxiinta ayaa caawa la wareegay agagaarka hotel afrika ee magaalada muqdisho iyo sugidda amniga halkaasi oo caawa ka dhacayo shir xasaasi ah oo ay leeyihiin sharaxiinta mucaaradka ugu horeeya xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ciidamada sugaya ammaanka musharaxiinta ayaa xiray waddada maka al mukarama gaar ahaan eriyada isgoyska kilomitir 4 waxaana gaadiid dagaal oo ay wataan la dhigay waddada aada dhanka garoonka diyaaradaha aadan cadde ciidamada ayaa dadka iyo gaadiidka u diidayay inay isticmaalaan waddooyinka soo gala hoteelka waxayna arrintaasi ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan ciidamada ammaanka dowladda soomaaliya ay hor istaageen xafladdu hoteelkaasi ku dhigan lahaa mustaf dhuxulow oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka isla markaasina u taagan xilka madaxtinimada qaranka warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in musharaxiinta ay ka warheleen suuragalnimada ah in dowladda ay ciidamo u soo dirto hoteelkaasi isla markaasina ay isku daydo inay joojiso kulanka musharaxiintaase ahaatee ciidamadii ugu badnaay abid oo aada u hubaysan ayay musharaxiinta hoteelkaasi ku wareejiyeen waddooyinkana xirteen shirka caawa ayaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin xal u helidda xilligan kala guurka ah iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka waxaana ka soo qayb galayay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ahi sida ay calansida media u xaqiijiyeen ilo wareedyo aada ugu dhadhow musharaxiinta qorshuhu waxa uu yahay in shirkaasi ay khudbado ka jeediyaan musharaxiinta iyadoo lagu marti qaaday xubno ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada si kastaba ha ahaatee xaaladda caawa muqdisho ayaa aada u kacsan isla markaasina waddooyinka ayay xirteen musharaxiinta mucaaradka oo ka cabsi qaba in ciidamada harmacadka ay soo weerarahaase ahaatee difaac culus ayay ku jiraan caawa inay wax walba dhacaan filo fadlan nala joog dhinaca kale xog culus baarlamaanka hirshabeelle oo muddo kororsi sameeyey islamarkaasina wax aanan horay loo arag ka sameeyey maamulkaasi shan sano ayaa madaxweynaha laga dhigay xataa federaalka ma ahan shan sano xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada jowhar ayaa wax ka beddel ku sameeyey muddo xileedka golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada ee maamulkaasi kulankan oo ahaa mid caadi ahayn ayaa waxaa guddoomiyey dr cabdixakiin luqmaan xaaji muxamed oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada hirshabeelle xildhibaanada ayaa dood kadib waxa ay wax ka beddel ku sameeyeen qodobada 33aad iyo kontonaad ee dastuurka hirshabeelle oo ka hadlaya muddada baarlamaanka iyo madaxtooyada madaxweynaha guddoomiye cabdixakiin ayaa markii hore faahfaahiyey qodobada dastuurka ee mudan in wax ka beddel lagu sameeyo iyadoona kadib xildhibaanada ay cod gacantaag ahi ku ansixiyeen in muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada oo laga dhigo shan sano ilaa 66 xildhibaan ayaa ogolaatay waxaa diiday saddex mudane halka uu ka aamusay hal xildhibaan sida uu shaaciyay guddoonka sare ee baarlamaanka muddo xileedka hay-adda dastuurka hirshabeelle ayaa markii hore ahaa 4 sano iyadoo oo hadda laga dhigay 5 sano kadib codsi ka yimid madaxweynaha cusub ee cali cabdulaahi xuseen guudlaabe oo ku soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday jowhar ay afduubatay filla soomaaliya si kastaba arrintani ayaa waxaa looga gol leeyahay si loo kala leexiyo doorashada dowladda federaalka iyo tan hirshabeelle oo isku aaday sannadihii u dambeeyey isla markaasina khilaaf xooggan oo ka dhashay si kastaba ha ahaatee waxa uu noqonayaa maamulka keliya ee 5 sano talada haynaya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka waa min 4 sano iminka cali guudlaabe 5 sano ayuu haynayaa baarlamaankiisana 5 sano ayay joogayaan taas ayaa noqotay siyaasadda soomaaliya mid ku cusub si kastaba ha ahaatee cali guudlaabe haddii 5 sano ama 10 sano looga dhigo hirshabeelle ma isku hayn doonaa maadaama khilaaf xooggan oo ka jira islamarkaasine magaalada jowhar dhexdeeda aan heshiis lagu ahayn gobolka hiiraana uu ka go'ay iminka maamulka hirshabeelle xog xasaasiya dagaal culus oo duleedka muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan isla markaasina halkaasi hub aad culus isku adeegsaday dagaal laysu adeegsaday hubka fudud iyo kuwa culus ayaa wuxuu saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan xeebeedka jasiira oo dhaca duleedka caasimada ee soomaaliya ee muqdisho isla markaasina jilbaha dhulka isku dhigan labadaani ciidan dagaalkani oo dhowr jeer kala duwan ka dhacay halkaasi ayaa wuxuu u dhexeeyaa maleeshiyo hubaysan oo u abaabulan habeeleed iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalka soomaaliya sababta dagaalka keentay ayaa lagu sheegay inay tahay muran ka dhashay qaad la sheegay in si sharci darro ahi looga soo dejiyey xeebta jasiira kaasoo laga keenay dalka kenya islamarkaasina maleeshiyaadkani ay doonayeen si qasab ahi inay gudaha magaalada muqdisho ku soo geliyaan sida dad goob joogayaal ahay u xaqiijiyeen warbaahinta dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray ciidamada dagaalamayay iyo dad shacab ahay oo halkaasi joogay
inta la xaqiijiyay dagaalka ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 5 qof oo qaar ka tirsan ay yihiin dad shacab ah halka tiro intaasii ka badan ay ku dhaawacmeen sida warbixinta lagu sheegay dawladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ay ka soo saartay dagaalkaasi waxaana meeshii lagu dagaalamay la wareegay ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya kuwii maleeshiyaadkii hubaysnayn ay dib u gurteen dawladda Soomaaliya ayaa joojisay qaadkii ka iman jiray dalkaasi Kenya waxaana ilaa hadda si dhumaalaysi ah loogu soo dejiyaa xeebaha u dhow magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horeysay ay isdagaalaan ciidamada dawladda iyo ciidamo kale ama ciidamo beeleedyo hubaysan isla markaasina juf iska dhiga dhinaca kale Muuse Biixi Cabdi oo safar degdeg ah ku gaaray dalkaasi Jabuuti madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka safar degdeg ah ugu ambabaxay dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti iyada oo si weyn loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada caasimadda ah ee dalkaasi safarkani ayaa waxa Muuse Biixi ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasiin Haaji Maxamuud Faratoon iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi madaxweynaha Soomaaliland ayaa inta uu joogo Jabuuti kulamo gaar ah la qaadan doona madaxda sare ee dalka isaga oo kala hadli doono arrimaha siyaasadda iyo qodobo kale oo muhiim u ah war saxaafadeed ka soo baxay madaxdooyada Soomaaliland oo si kooban looga hadlay socdaalka Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu sheegay inuu salka ku hayo arrimo ku aadan danaha xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in Biixi iyo Geelle ay ka wada hadli doonaan arrimo ku aadan dib u soo celinta wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland si kastaba socdaalkani ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan madaxweynaha maamulka Soomaaliland uu booqasho ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya halkaas oo uu wada hadallo kula soo yeeshay madaxda sare ee waddankaasi dhinaca kale Soomaaliya oo laga cafiyay 69 milyan oo doolarka Mareykanka ahi dawladda Soomaaliya ayaa shaacisay heshiis cusub oo deyn cafin ahi oo ay la saxiixatay dalalka Ingiriiska Denmark iyo Netherland saddexdan dal ayaa Soomaaliya ka cafiyay qaybo ka mid ah lacagihii ay ku lahaayeen taas oo dhan 69 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ahi Soomaaliya ayaa waxaa heshiiskan oo muhiim u ah u saxiixay wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle saxiixani ayaa daba socda go'aankii ka soo baxay shirkii dhacay 31 Maarso 2020 ee Soomaaliya looga saamaxay lacag dhan 1.4 bilyan iyadoo heshiiska shirkaasi qodobo ka mid ahay uu dhigayay in Soomaaliya ay dal waliba gooni ula saxiixato inta uu ka saamaxayo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh ku bixisay arrimaha deyn cafinta dalka iyada oo ku guuleysatay in laga cafiyo qaar ka mid ah deymihii lagu lahaa deyn cafintani ayaa waxa ay soo bilaabatay xilligii talada uu hayay Xasan Sheikh Maxamuud isla markaasina farmaajo tiimkiisa oo ka mid yahay wasiirka maaliyadda ayaa iminka qaybo ka mid ah sii dhammaystiray haddii uu madaxweyne farmaajo kursiga banneeyo madaxweynaha cusub ee imaan doona ayaa sii dhammaystiri doona deyn cafinta lagu leeyahay dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee deymaha lagu leeyahay Soomaaliya ayaa ah haddii laga wada cafiyo mid guul oo ah jiilka Soomaaliyeed ee soo kacaya